أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوب تاي مع السند كسو دوادا ورار فيدن ما أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنوغو عصوب تاي سبسكرايب سار قبيل كفرود داو ورار كيغو دنبي يوا فيدن ما جمعاء أخوض بحساسي أي نصو سعود فضلاً نلا جوك حوك حساسية دقنين لو ديلا شعبك صوماريد يشقالها يو انكاسي دوك البوليسك صوماريد دقنين علوس ايا لو سو جيدية شعبك مقالة دو مقدشة كدب مركي ارركا لشباب اي سو ديلا بقل قف او حيران جاكلها وحيابها قرحا اسلام مركاسين وحا اي دونيان إن isku qarxiyaan meelaha shacabka ay ku kulmaan sidoo kale meelaha askarta ama booliska Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin digniintani ayaa waxa soo diray beesha caalamka ee ku sugan xalane fariintani ayaa waxa loo soo diray shaqaalaha UN ka eel ka howlgala Muqdisho sidoo kale waxa la yiri waa in aad taxaddar dheeraad muujisan waxa laga yaabaa in isku qarxiyaan meel kasta uu taagan yahay qof askari ahay qoraalka ayaa sida tan loo dhigay Al-Shabaab ayaa ka soo dirtay magaalada Puntwaray ilaa 100 qof oo xiran jaakadaha ismiidaaminta ah kuwaas oo laga soo buuxiyay waxa waa qarxa waxaana loo soo diray magaalada Muqdisho si halkaasii halaag ba aanay ugu geystaan goobaha la bartilmaameed Sankaro ayaa ah dhamaan meelaha ay dadku ku badan yihiin gaar ahaan meelaha ay ku kulmi karaan saraakiisha iyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya halkaasina waxa ka agdhow meel kasta ay saraakiishaasi joogan shacabka Soomaaliyeed waxa sidoo kale goobaha la bartilmaameed Sankaro kamid ah hoteelada maqaaxidaha masajidada wadooyinka xeebta Liido iyo meel kasta oo suuragal ah oo ku taala magaalada Muqdisho ay dadku isugu iman karaan isla markaasina saraakiish ay ku dhex jiraan si kastaba ha ahaatee maalin dhaweyd ayay ahayd markii la isku qarxiyay saldhiga waaberi isla markaasina la isku duubay taliyihii halkaasi joogay halkaasina halaag ba'an ay ka geysteen ururka Al-Shabaab dadkani jaakadaha qabta ayaan la garan karin maadaama ay wataan qamisyo isla markaasina aan la fahmi karin mar qura inay soo dhex galaan shacabka iyo booliiska isku dhex jiro sidaasina qarxi u geystaan beesha caalamka ee ku sugan xalane ayaa digniintani u soo dirtay shaqaalaha UN-ka iyo sidoo kale booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho dhinaca kale maamulka Hirshabeelle oo digniin culus u diray dagaal beeleedyada ka qarxay duleedka magaalada Baladweyne madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ka hadlay colaad beeleedyada ku soo laalaabtay deegaanada maamulkaasi kuwaasi oo dad badan ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen Yuusuf Dabageed ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle inay ka waantoobaan colaad beeleedyada isla markaasina wax walba miiska wada hadalka lagu dhameeyo sidoo kale dagaalka uusan waxba soo kordhin karin ayuu yiri Dabageed waxa uu ka digay dagaal beeleedyada soo laalaabtay waxaana uu sheegay in kuwa dadka danta gaarka ahi ka dhex raadinaya colaadda uu alle ka dhex saaro si bulshada ay barwaaqo iyo nabad ay ugu wada noolaadaan ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle ugu adeegi doonaan si wanaagsan hadalka madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay ka dhaceen dagaal beeleedyo khasaare ba'an geystay dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo booqday Abwaan Hadraawi oo ku xanuunsanaya gudaha deegaanada maamulkaasi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta guriga uu ka degan yahay Hargeysa waxa uu ku booqday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo waayihii dambe iska xanuunsana Abwaan Hadraawi oo ugu horeeya abwaanada Soomaaliyeed ee nool kuwooda ugu caansan ayuu maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa isagoo ugu duceeyay inuu Alle xanuunka ka dulqaado sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta guriga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ku booqday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ah abwaanada ugu caansan guud ahaan geyiga ay ku dhaqan yihiin bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqashada abwaanka kadib socdaal ku maray goobo u badan hoteello ku yaala magaalada Hargeysa halkaas oo ay damaashaad u tageen qaar badan oo ka mid ahay bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo oo weji gabax kala kulmay kulamo uu la qaatay madaxda Afrika ee dalkaasi Uganda isla markaasina la soo canaantay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyay dalkaasi Uganda ayaa kulamo la qaadanayay qaar ka tirsan madaxda Afrika ee ka soo qayb gashay caleema saarka madaxweynaha Uganda sida warbaahinta ay u sheegeen ilo xog ogaal u ah kulamadaasi warbaahinta ayaa ogaatay in Farmaajo kulamo uu la qaatay madaxweynaha Uganda madaxweynaha Ghana iyo guddoomiyaha guddiga midowga Afrika ee hadda ka shaqeynaya Soomaaliya Muuse Faki Maxamed ergaga cusub ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya John Dramani Mahama ayaa dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Ghana
isagoo hore u ahaan jiray madaxweyni hore ee waddankaasi ku yaala galbeedka Afrika. Kulamadan ayaa xogta aan ka helnay waxay sheegeen in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ku eedeeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in habdhaqankiisa uusan ahayn mid lagu yaqaanay madaxda Afrikaanka ahi, taas oo uu la jeedo inay u gubtahay in madaxweyne Afrikaan ahi ka dalbado midowga Afrika in dalkiisa dhexdhexaadin laga sameeyo isla markaasina diidmo ka keeno natiijadii ka soo baxday codsigiisa. Farmaajo ayaa Afrika ka dalbaday in dhexdhexaad laga sameeyo isla markaasina markii la soo magacaabay qof ka mid ahay oo diidmo ka hor keena dhaqankani ayaa waxaa lagu yiri waa dhaqan ku cusub madaxda Afrikaan ahi ee arrinta deji haddii kale Afrika waa ay ka tashanaysaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yiri markan waa laga aqbalaya oo ninkan waa la bedelaya, nin kale ayaa lagu keenaya, ha isku diidin. Wararka aan helayna ayaa intaasi ku daraya in kulanka dhex maray guddoomiyaha ururka midowga Afrika ee ku taxalluqa arrimaha Soomaaliya iyo Farmaajo loogu sheegay in midowga Afrika soo diri doono ergey cusub iyadoo laga filayo in dhinacyada siyaasadda dalka la shaqeeyaan qofka cusub ee la soo diro. Natiijadii kulankaasi ka soo baxday iyo qofka cusub ee la soo magacaabi doona ayaa la filayaa in Muuse Faki la wadaago xubnaha beesha caalamka ka jooga Soomaaliya sida Mareykanka, midowga Yurub, dowladda Ingiriiska iyo AMISOM. Qaar ka tirsan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ayaa qoraallo ay ku baahiyeen baraha bulshada ku sheegeen in tallaabada Farmaajo warqadda diidmada ahi ee ergega cusub ee Soomaaliya ugu diray midowga Afrika ay tahay inuu hoos u dhigayo dowrka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku leeyahay wadahadalka loo ballansan yahay 20-ka bishan aynu ku jirnay. Isla markaasina Farmaajo wali awooddiisa oo sii haysto, hadda ka horna uu sheegay inuu awoodda uu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ayaa waji gabax kala soo kulmay kulamadii oo halkaasi la yeeshay madaxda Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwa Seynaba Cabdi Macalin ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib martiqaad uu kaga qayb galay munaasabadda caleemasaarka dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Farmaajo magaalada Kampala waxaa uga qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni markii lixaad xilka loo dhaariyay, waxaana garoonka Aadancade kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaan hore u sheegnay, madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa halkaasi kulamo duceed la qaatay qaar ka tirsan madaxdii lagu casumay caleemasaarka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo guddoomiyaha midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu la kulmay arday Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda, isaga oo ku dhiirageliyay dadaalka ay ugu jiraan horumarinta naftooda iyo xamiga ay u hayaan dib u dhiska dalkooda, isla markaasina ku booriyay in ay wax bartaan isla markaasina dalkooda horumar gaarsiiyaan. Jaaliyadahaasi iyo Soomaalidaasi ayuu kulamo la qaatay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn ugu farxisay 179 maxbuus oo ku jiray xabsiyada magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga ka sii deysay tiro maxaabiis ah, kuwaas oo cafis u fidiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aanan la ogeyn in weli oo sharciyad u haysto. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud ayaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiyo kale ka sii deeyay 179 maxbuus, kuwaasoo madaxweynaha uu u fidiyay cafis munaasabadda ciidul fadriga awgeed. Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in maxaabiista laga sii deeyay xabsiyada ay ku xukunaayeen dembiyo yaryar. Waxa uu tilmaamay in maxaabiista inta ay xabsiga ku jireen la baray waxyaabo ay ka mid yihiin farsamada gacanta dhismaha, tulliinka dharka, saamaynta agabyada guryaha iyo xafiisyada si ay uga shaqaystaan marka ay dhex galaan bulshada Soomaaliyeed. dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.